assalaamu calaykum asxaabi soo dhawaada. Sidee u samaysan kartaa one xbet promo code leh? One xbet ayaa hadda kuugu jira. Kan waa inaad iska dhiliitaa calaamadan hoose oo dhinaca u jeeda taabo. Markaad taabato yes ta taabo yes-ta, markaad yes-ta taabato akoonkan wuu kaa baxayaa. Mid promo code leh ayaa samaysanaysaa. Marka kadibna saa mid promo code u samaysato ka markaa iska saardho, waxaa taabanaysaa meesha ku qoran tahay registration. Registration-ka markaa taabato waxaa taabanaysaa in one click. One click-ga markii aad sii taabato, halkan waa inay Soomaaliya ku ahaato. Halkan shilin Soomaaliya waxaa ka dhigaysaa dollar. Markaa ka dhigto halkanna sportiga, hadda waxaa isticmaali kardho sporti. Haddii aad rabto casino-na casino ka dhiganaysaa. Okay, annagu game baa ka dhiganaynaa casino. Promo code-ka kuusoo haray halkana waa meesha one xbet promo code-ka la gasho. One x baa taabanaysaa, calaamada tana taabanaysaa lixe. Markaa intaa qordho waxaa qoraysaa 36 46 18. Kadibna halkan ayaa saxda saaraysaa. Markaa saarto calaamadan hoose oo cagaarka oo saxda ku qoran tahay ayaa tagsiinaysaa. Sidaas ayuu kugu samaysanayaa one xbet promo code leh. Markaa sidaa dhahdo waxaa samaynaysaa markaa wareegaya screenshot ayaa ka qaadanaysaa si aad u xafidato ID-gaaga iyo password-kaagii aad ku geli lahayd wey. Intatan oo ID-ga password-kaaga gudaha ku geli lahayd waana xafidato. Next ayaa taabanaysaa. Kadib markaa taabato login ayaa dhahaysaa. Sidaas ayuu kugu samaysmay one xbet promo code leh oo habaysan. Hadda ayaa lacag ku shuban kartaa, ID-gaagina waa kaas. Qofka lacag kugu shubay ID-gaas ayaa u qoraysaa 37 88 89 89 89. Halkaas ayuu lacagta kugu dirayaa qofku. Aad iyo aad u mahadsantihiin soo dhawaada asxaabay.